دمان بعد الميديا والسلام هنا دي سيدا حلوانا ده هراي كهر لين وحان أجبسن هاي أنسيحين تهبراعة بارلمان كلابدو يسو قولي أنسيحين وكو آدنا لما يستيرك دستور دل كان دستور كيسو مددير أيو غبياها إنك بدن طبان سنو أي بارلمان دي لسوار دافين لبدو ده قولي يو قولي ياشي كور ريب أي أي محوها ميل مروا يعني عقبات كل نقطي بارلمان كي كويتونا ده وكل ديره دينو ميل مريو دبر كاسن أوفرو مركا فرحات غاري نوتا هاي maanta inaan goob joog u aheen adigkuna indhiina ku arkayseen xildhibaanadii muxuu soo haadiray 186 xildhibaan iyo aqalka 36 ah cod aqlabiyad la ayaa lagu ansixiyay baarlamaanka maanta labadiisa gole wuxuuna maanta dalka uu horey u dhaqaajiyay guulo la taaban karana uu gaarsiinaya baarlamaankan horeyna u soo gaarsiyay waxaan aaminsanahay inuu dastuurku ahaa dabar iyo gacmo dalku uu ka xirnaa sida deen cafiska iyo cunqabateynta loo gaaray ayuu guulo u ahaa in maanta la gaaro dastuurkana laga shaqeeyo dalkana horo loo socosiyo de miidiyaha iyo bahduna waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan shaqooyinka culus ee dalka horyaalo baarlamaankana in badan ayay goobjoog u hayeen waana arkayseen baarlamaanka maanta majority-gooda waxay u codeeyeen in dalka la socosiyo horo loo socosiyo aad iyo aad u mahadsan dibadda miidiyahan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet